marka xiga waxaan hawada u soo marinayaa message wiilkaan adeerka u ahay Sharma Boy. Sharma Boy, waxaan kaaga tacsiyeynayaa gaarigii aad waday iyo shilkii ka dhacay iyo geeridii ka dhacday. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaan ku leeyahay adeer gacal iyo nin raga ilma ka soo jiida, waxaan ahay inuu dhan waa soo maraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta soo dhawaada, daawadayaasha soo dhawaada, waa Abshir. Waxaan idin kala hadlayaa jaanalkayagii, waan idin kala hadlaynaa soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob, waad ogeydeen baryahan dambe. Fanaanka Sharma Boy, fanaanka yar ee raabka qaaday Sharma Boy ee reer Muqdisho, dhibaatadii uu kala kulmay, heesta uu ku ammaanay muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo ama uu madaxweynaha ku magacaabay, dhibaatadii uu kala kulmay waad ogeydeen, dagaalkii social media ka socday ee dhaxmaray muxuu ahaa nimanka taageersan fanaanka Sharma Boy iyo kuwa ka soo horjeeda. Warka waad ka dhageysantiin, ma rabo inaan dib idin ku celiyo, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr qodob. Fanaanku wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee waayadan dambe soo baxday. Haddana waxa weeye sida waxa weeye dhibka uu la kulmay iyo muxuu ahaay dhibaatada uu kala kulmay heestii uu qaaday uu madaxweynaha ku magacaabay ama ha taageera miyuu istaageeray. Anigu kulay shakhsiyan ma aqaan inuu taageeray in kale, heesiisana horey uma dhageysan jirin, waayo raabka aad uma dhageysto. Laakiin heestii u dambeeyay ee uu qaaday aad baan u dhuuxay, si fiican baan ula socday, reactionada laga bixiyey si fiican baan ula socday. Marka waxaan ogeyn fanaanku inuu heesta waxa weeye muxuu ahaay weerar xagga social media inuu kala kulmay baan la soconay. Kadibna uu aaday Puntland, garowga uu ka degay, garowga markuu ka degayna waxa weeye maalin asaga iyo gabadh la socotay iyo nimanka saaxiibadii inay shil gaari ay ku galeen baan ogeyn. Shilkii waxaa ku dhimatay, gabadh baa ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ku dhaawacmayna waxaan la Ilaahay u boogadhayo. Shilka kadib fanaankii waa la xiray, fanaan Sharma Boy wuu xiran yahay saldhigga booliiska magaalada Garowa loo gudbiyey. Kadibna maanta waxaan ognahay xabsiga weyn, xabsiga dhexe waxa weeye magaalada Garowe inuu ku xiran yahay la soconaa. Ilaa hadda wax fanaaniina oo fanaankaasi ka hadashay ama codkooda ku difaacday ama ku muxuu ahaay fanaan ahaan ama fan ahaan waxa weeye ugu heelisay oo ku ayiday ma hayno cid luu taagan yahay. Waa keligii fanaaniin yar baa ka hadashay, laakiin fanka waxaan ugu baaqayaa fanaaniinta guud ahaan ama kuwa rayberka ahaadaan ama kuwa dhaantada qaada ama kuwa heesaha caadiga qaada. Waxaan leeyahay fanaanka ha loo gurmado, fanaaniina hiilka idin kaga baahnaa Sharma Boy idin kamuuna helin baan leeyahay. Waxa weeye ha loo gurmado Sharma Boy, oo waxa weeye fanku waa bah. Wariyeyaasha waad aragtay 24 saac waxaan daawanaa, wariye hebel baa la xiray oo loo banaan baxayo. Waad arkayseen Israel wariyihii muxuu ahaa Falastiin, isha waxa weeye nambarku ka gaadhay muxuu ahaay wariyaashii Aasiya ama waddanka Malaysia, gidi waxa weeye Suudiya wax soo wada fadhiisanaya, oo isha waxa weeye bidix faashad iska saaray soo wada fadhiiseen. Marka waxaa la yidhi qosol bahiilu galaa, fanaanka waa laga gaabiyey, heel wiin kaga baahan yahay, ha loo hadlo, khalad muusan gelin, shilla waa la galaa. Teeda kale waxaan aaminsanahay shakhsiyan sababta Sharma Boy loo xiray inaysan ahayn shil dhacay, waa laga heshiin karaa, diya la bixin karaa, gabadha reerkooda diya la siin karaa, laba reer baa ka heshiin karaa. Laakiin waxaan u aaminsanahay lafteyda arrin siyaasad inay meesha ay ku jirto ay siyaasadaysan tahay, waayo qolyaha hadda Puntland hoggaanka u haya waan ognahay, iyo muxuu ahaay heestan muxuu laga xajiimooday ninka magaciisa lagu sheegay madaxweynaha, iyo waxa weeye hoggaanka qolyaha Puntland u haya iskuma fiicna. Marka anu waxaan u malaynayaaba arrintani ma orgiga ohinta ka weyn baan maqli jiray, ma aha shil gaari iyo gabadh dhimatay, way ka weyn tahay. Heestaa lagu haystaa sidii Daahir Cali Sowi iyo dad fara badan oo waxa weeye ay u haysteenba heestaa inuu eeday baan jeclahay, uusan eedin muxuu ahaay shilka gaari uu galay. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta codkiini kumaydan beerinin. Ilaa hadda hal fanaan baa ka hadlay, hal fanaan, fanaankii muxuu ahaay muxuu ahaa Omar baa ka hadlay, Omar Barbar baa ka hadlay, Omar si fiican uga muusan hadlin. Experience, ragannimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin. Laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinayaa. Si fiican shalay ilaa daraa taleefankaagan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefankaagu. Hawada waxaan kuu soo marinayaa adeer, haddii uu message-kiigan kusoo gaaro waxaa ku haya il. Isha bini aadamku malakamowdka way ka dheeraysaa, buuraha way duloolisaa, aad bay u xun tahay. Il baa ku haysa. Waxaan kugula talinayaa adeer gacaliye in aad aadid
culimada meesha aad joogtid joogta oo ay qur-aanku saaraan 114-ta qur-aanka inay ku saaraan. Isha bini'aadamku aad bay u xun tahay, ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa, waxaa daawo u ah qur-aan magaalada aad joogtid iyo meel kasto Soomaaliya ka midaba culimada joogta. Waan daawaday kilibkaaga Omar, muxuu ahaayey Omar, waxaan arkay isagoo leh Cumar Barbar, isagoo aan arkayey fanaano, muxuu ahaa Sharma Boy oo ilbaa ku haysa wadaado qur-aan ku saaran raadso meel diin lagu saaro raasi, isagoo aan arkay waa fanaan. Haddana waxa weeye waa fanaan, fanaan raabka qaada weeye. Marka fan iyo waxa iska soo galay il, marka waxaan oran lahaa fanaanku gabadh ma aha, gabdhahay dumarka isha ku dhacdaa, nisa ma aha. Taa waad ku khaldantay, waadna il duufta, waad giftay Omar, inaad saa wadasho ma ahayn. Taa beddelkeeda waxaa u wanaagsanaa inaad bahda fanka la hadasho, oo sidii waxa weeye muxuu ahaa fanaanka xabsiga lagu soo dayn lahaa aad ka hadashid baa wanaagsanayd. Laakiin fanaanka inaad tiraahdo il baa ku haysa, muxuu ahaa qur-aan saar tag. Waxaan arintaa waxaan u arkaa arrin la yaab leh inay tahay fanaanku ilma hayso, waa fanaan. Taa marka waxa weeye muxuu ahaa Omar Barbar, xoogaa wuu ka ilduufay, muxuu ahaay way kaa hoostay, si kale aad ugu hiilin kartay, muxuu ahaay maamulka jira lala hadli karaa. Marka waxaan ka codsanayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bahda fanka iyo qolyaha social media ee taageersan, aan ugu horeeyo ee fanaan Sharma Boy taageersan, in waxa weeye laga shaqeeyo sidii Sharma Boy loo soo dayn lahaa. Sharma Boyna waxa loo haystay maanta oo xabsiga u galay ma aha shil gaari, iyo gabadha shilka ku dhimatay toona ma aha, gabadha reerkeeda uu tacsiinaya Ilaahay samir iyo iimaan haydeen ka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadheeyo. Laakiin Sharma Boy wuxuu u baahan yahay gunbad intaa ka weyn, buu u baahan yahay intaa gunbad ka weyn buu u baahan yahay. Waxaa ka cudur daaranayaa Shiine Culey, muxuu ahaa Shiine Culey, muxuu ahaa isagoo waxa weeye fidmada iyo dabka la hurinaya dhinac ka wada social media, oo waxa weeye aan dab yar shidaynin. Haddana nasiib wanaag waxa weeye uu isdaba qabtay, uu isbargartay. Fundraising buu hadda wadaa, fanaanka uu sameynayaa fundraising. Marka aad baan ugu bogaadinayaa Shiine Culey fundraisingka uu bilaabay, waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bahda fanaaniinta ee social mediana ha ku biireen baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa fanaanka Liil Baliil oo aad uga hadlay arrinta, muxuu ahaa fanaan Sharma Boy, aadna uga dhiidhiyey. Waad ku mahadsan tahay baan leeyahay. Marka waxaan oran lahaa fundraisingka waxa weeye laga qayb qaato, fanaanka sidii looga soo dayn lahaa waxa weeye gacanta ka gardaran ha lagu dadaalan oran lahaa. Insha Allah, marka waan ku bogaadinayaa Shiine Culey talaabada aad qaaday. Saaxiib, hor u soco. Isha bini'aadamku aad bay u xun tahay, ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa, waxaa daawo u ah qur-aan